مقالة عاصمة مقدشو وحكا دعاب من بحا يديغيين شعب كون نول مقدشو كواس واتاي مريق قدودان اي مدحا كوسو حرتان اي بورار اي كو قرنايين رأي اي كمي ديهين كلي تلس دوني ماينو اي سيدو كلا اي كو قيلنا منيين وحرمنا دورشو سوماليكا قبسون توحوري حلالا سند كالابدو كون كوي لباتنكا وعنا اي حسين ان مرنبا اي سنقبلي دونين ان دلكن قلالا سلق ليو ما دام الصومالي يصدون صناعه وهادل مركاسي بربرسن لباتوين باحلين اي سمرين وعنا اي حسين ان هدا اي سن اولا بنكرين لباتدي صومالي اي هور اوغسو كبسنتي دولد فدرالك صومالي اي اقوب باقين ان مركاسي اي جوجيان قسكا اي مقالادو كوادان اسلاماركانا شعبك لو اقولادو ان دلكن سن بدي اي وقبسنتو دورشو شعبك اي دادك كلاب اي كوادا قنعسيهين وحانا مدوينك قدن بي يهد بنا بحيدة كدع اي مقدشة اي هايين كو واتين ربشادو اسلاماركانا بنا بحن اي هساكي كقدي سنا بنا بحيدي كلا اي لغو قبتين مقدشو وحانا شعبك اي انت بدن قو قيلين ايين ان مرنبا اي سن ديار وهاين وقتي غان سوماليا ان لغا هوريو عولاد هورله اي دوين ايان ان سن بدا سوماليا اي قو قبسنتو دورشل بدا اقولي هاي dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kol hor u shaacisay in Soomaaliya ay doorasho ka qabsoomayso hase yeeshee aysan suuragalaynin doorasho qof cuda hase yeeshee dadka siyaasiinta iyo mucaaradka ayaa hadda warka dowladda federaalka Soomaaliya howlaha ama qorshooyinka ay wado inay tahay in dib u dhac doorasho laga baqayo inuu yimaado maadaama ay ka digeen in markaasi dowladda aysan sameysan wax mudokororsi ah waxaana shacabku ay sheegeen marnaba in ay ka soo horjeedaan in mudokororsi la sameysto isla markaana doorashada Soomaaliya ay noqoto mid musuqmaasuq lagu qabto qaar ka mid ah dadkii banaanbaxaya ayaan la dhaxqaadnay muqaal baahiyaha hadalsan TV wadanka Soomaali dagaal ma noqdo wadanka Soomaali dagaal ma noqdo inta dibaatada ka dhacayna oo soo baxna anaga oo bulshada rayidka Soomaaliyeed in aan dib noo celin doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo wadanka guddiga baanta la sameeyo dadka lagu sameeyo hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo asay u taalaa waxa wadanka ka qabalahay annaga waxaan doonaynaa doorasho xor iyo xalaal dib u noqosho ma rabno wax dambe ma rabno hadii intaas la diidana shacab waxa ku maysiin ma jiro taadanaa doorasho xor iyo xalaal ma doonaynaa afduub handadaad iyo ciidan madaba lagu geynaa Farmaajo fariinta aan dirayno waxay tahay in uu ka shaqeeyo wada kanu nabad gelin iska shaqeeyo door saar iyo xalaal la helo afduubka lagu hayo handadaada boobka iyo door saar iyo xalaalna helno wax kale anaga uma socono dad nabadeedanahay shacabanahay farmaajo fariinta aan dirayno waxay tahay anuu ka shaqeeyo doorasho xor iyo xalaal ah raxmaan raxiim halkan wax isugu soo banaan baxay waa hooyooyin Soomaaliya oo ka diidinaya in ay colaad dhacdo wadanka dib u dhaco burbur dhaco dhiig daato annaga maanta waxaan ka dhawaajinaynaa maxamed cabdullaahi farmaajo shalay annaga u dhiibanay maanteenu iska dhigo in la qabto doorasho xor iyo xalaal in la qabto waa hooyooyinka Soomaaliyeed waa haweenka Soomaaliyeed waa waalidiintiini maanta waxaan ka dhawaajinaynaa maxamed cabdullaahi فاطمة عبد القادر حسن راضي اي تي في قدلسن مقدشو شركة The World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. Lactina, wait there something. بحين ميسد وح خدمت أه سد حدا لعق در شو إكو جو هرية أدي جو ريت أدي جو استعمالية كوركا 3-3 magalada caasimadda ee muqdisho waxa ka dhacay banbaxa ay dhigayeen shacabka ku nool muqdisho kuwaas oo watay mariyo gaduudan oo ay madaxa ku soo xirteen iyo boorar ay ku qornaayeen erayo ay ka mid yihiin kaliya talis dooni mayno iyo sidoo kale inay ku qeylinaaminayeen waxa rabnaa doorasho Soomaaliya ka qabsanto xor iyo xalaal sanadka 2022 waxaana ay xuseen in marnaba aysan aqbali doonin in dalkan qalalaasa la geliyo maadaama Soomaaliya soddon sano ay ahaa dal markaasi burbursan dhibaatooyin baaxadleyn ay soo mareen waxaana ay xuseen in hadda aysan u laaban karin dhibaatadii Soomaaliya ay hore ugu soo kabsantay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in markaasi ay joojiyaan qaska ay magaalada ku wadaan isla markaana shacabka loo ogolaado in dalkan si nabad ah ay ugu qabsanto doorasho shacabka iyo dadka kaleba ay ku wada qanacsan yihiin waxaana mudooyinka ugu dambeeya hadda banaanbaxayda ka dhacaya muqdisho ay ahaayeen kuwa wateen rabshado isla markaana banaanbaxan ayaa saakay ka gidisnaa banaanbaxyadii kale ee lagu qabtay muqdisho waxaana shacabku ay inta badan ku qeylinayeen in
marnaba aysan diyaar u ahayn waqtigan Soomaaliya in laga horeeyo colaad hor leh ee ay doonayaan in si nabad ah Soomaaliya ugu qabsanto doorasho labada ogol yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kal hore u shaacisay in Soomaaliya ay doorasho ka qabsoomayso hase yeeshee aysan suuragalaynin doorasho qof cod ah, hase yeeshee dadka siyaasiinta iyo mucaaradka ayaa hadda u arka dowladda federaalka Soomaaliya howlaha ama qorshooyinka ay wada inay tahay in dib u dhac doorasho laga baqayo inuu yimaado, maadaama ay ka digeen in markaasi dowladda aysan samaysan wax mudokororsi ah. Waxaana shacabku ay sheegeen marnaba in ay ka soo horjeedaan in mudokororsi la sameysto isla markaana doorashada Soomaaliya ay noqoto mid musuqmaasuq lagu qabto. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxaya ayaan la dhexqaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan TV. Wadanka Soomaali dagaal ma noqdo. Wadanka Soomaali dagaal ma noqdo. Inta dibaatay dagaal ma noqdo. Dibaatay ma doonayno. U soo baxna anaga oo bulshada bulshadaas ee rayidka Soomaaliyeed in aan dib loo celin doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo wadanka. Guddiga baanta la sameeyo badda lagu sameeyo hadda maxamed cabdullaahi farmaajo asay u taalaa waxa wadanka ka qabalahay. Annaga waxaan doonaynaa doorasho xor iyo xalaal, dib u noqosho ma rabno, wax dambe ma rabno. Haddii ciddaas la diidana shacab waxa ku maysiin ma jiro. Taadanaa doorasho xor iyo xalaal ah ma doonaynaa afduub handadaad iyo ciidan madaxa lagu geynaa. Farmaajo fariinta aan dirayno waxay tahay in uu ka shaqeeyo wadankan uu nabadgelyo iska shaqeeyo, doorasho xor iyo xalaal la helo, afduubkana lagu hayo handadaada boobka iyo doorasho xor iyo xalaalna helno. wax kalenaga uma socono, dadna wadeedanahay, shacabaanahay. Farmaajo fariinta aan dirayno waxay tahay anuu ka shaqeeyo doorasho xor iyo xalaala. raxmaan raxiim, halkan wax iskugu soo banaanbaxay waa hooyooyin Soomaaliya oo ka diidinaya in ay colaad dhacdo, wadanka dib u dhaco, burbur dhaco, dhiig daato. Annaga maanta waxaan ka dhawaajinaynaa maxamed cabdullaahi farmaajo shalay annaga u dhiibanay, maantaynu iska dhigo in la qabto doorasho cod, doorasho xor iyo xalaala in la qabto. Waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa haweenka Soomaaliyeed, waa waalidiintiini. maanta waxaan ka dhawaajinaynaa maxamed cabdullaahi farmaajo. Fadumo Cabdiqaadir Xasan, Raadiyo ITV-ga Dalsan, Muqdisho. shirkadda World Remittance waxay ku dafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremittance.com. geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. lacagtiina way dirsantay. bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeega World Remittance adigoo isticmaalaya koodhka 33. magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka dhacay banbax ay dhigayeen shacabka ku nool Muqdisho, kuwaas oo watay maryo gaduudan oo ay madaxa ku soo xirteen iyo boorar ay ku qornaayeen ereyo ay ka mid yihiin kaligeetalis Dooni Maino iyo sidoo kale inay ku qeylidhaaminayeen waxaan rabnaa doorasho Soomaaliya ka qabsanto xor iyo xalaal sanadka 2022-ka. waxaana ay xuseen in marnaba aysan aqbali doonin in dalkan qalalaase la geliyo, maadaama Soomaaliya 30 sano ay u ahaa dal markaasi burbursan dhibaatooyin baaxad leh ay soo mareen. waxaana ay xuseen in hadda aysan u laaban karin dhibaatadii Soomaaliya ay hore ugu soo kabsantay. dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in markaasi ay joojiyaan qaska ay magaalada ku wadaan isla markaana shacabka loo ogolaado in dalkan si nabad ah ay ugu qabsanto doorasho shacabka iyo dadka kaleba ay ku wada qanacsan yihiin. waxaana muddooyinka ugu dambeeya hadda banaanbaxyada ka dhacaya Muqdisho ay ahaayeen kuwa watay rabshado, isla markaana banaanbaxan ayaa saakay ka gedisnaa banaanbaxyadii kale ee lagu qabtay Muqdisho. waxaana shacabku ay inta badan ku qeylinayeen in marnaba aysan diyaar u ahayn waqtigan Soomaaliya in laga horeeyo colaad hor leh ee ay doonayaan in si nabad ah Soomaaliya ugu qabsanto doorasho labada ogol yahay. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kal hore u shaacisay in Soomaaliya ay doorasho ka qabsoomayso hase yeeshee aysan suuragalaynin doorasho qof cod ah, hase yeeshee dadka siyaasiinta iyo mucaaradka ayaa hadda u arka dowladda federaalka Soomaaliya howlaha ama qorshooyinka ay wada inay tahay in dib u dhac doorasho laga baqayo inuu yimaado, maadaama ay ka digeen in markaasi dowladda aysan samaysan wax mudokororsi ah. waxaana shacabku ay sheegeen marnaba in ay ka soo horjeedaan in mudokororsi la sameysto isla markaana doorashada Soomaaliya ay noqoto mid musuqmaasuq lagu qabto. qaar ka mid ah dadkii banaanbaxaya ayaan la dhexqaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan TV. wadanka Soomaali dagaal ma noqdo. wadanka Soomaali dagaal ma noqdo. inta dibaatay
شركة World Remit وحي كودا فرتي أدق جيد حول هذا إيه سوماليا حتى سي أمان أياد لعقو قدر كرتا ويسكاقا إيه أصحاب تاضا كنول ودنكي هويو كسو بير ملايين معميل أدونك ولعقاها السفرود وكو هبون ودرا دادك إيج حيليين سودج سنو عيو دنبي برنامج كينا أرد التليفونك مبوقو worldremit.com جيلي حدق العقتا يفا فاين تقفقا قدريسو like Tina, wait or something. بحين ميسد واحد خدمة ضاح سد حدا لعك درشو إكو جو برية أدي جوال ريت أدي جو استعمالية كوركا 3-3 magalada caasimadda ee muqdisho waxa ka dhacay banbaxa ay dhigayeen shacabka ku nool muqdisho kuwaas oo watay maryo gaduudan oo ay madaxa ku soo xirteen iyo boorar ay ku qornaayeen erayo ay ka mid yihiin kaliye talis dooni mayno iyo sidoo kale inay ku qeylinaaminayeen waxa rabnaa doorasho Soomaaliya ka qabsanto xurri xalaal sanadka 2022 waana ay xuseen in marnaba aysan aqbali doonin in dalkan qalalaasa la geliyo maadaama Soomaaliya 30 sano ay u ahaa dal markaasi burbursan dhibaatooyin baaxad leh ay soo mareen waxaana ay xuseen in hadda aysan u laaban karin dhibaatadii Soomaaliya ay hore ugu soo kabsantay dawladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in markaasi ay joojiyaan qaska ay magaalada ku wadaan isla markaana shacabka loo ogolaado in dalkan si nabad ah ay ugu qabsanto doorasho shacabka iyo dadka kale ay ku wada qanacsan yihiin waxaana muddooyinka ugu dambeeyay hadda banaanbaxayda ka dhacay Muqdisho ay ahaayeen kuwa watay rabshado isla markaana banaanbaxan ayaa saaki ka gidisnaa banaanbaxyadii kale ee lagu qabtay Muqdisho waxaana shacabku ay inta badan ku qeylinayeen in marnaba aysan diyaar u ahayn waqtigan Soomaaliya in laga horeeyo colaad hor leh ee ay doonayaan in si nabad ah Soomaaliya ugu qabsanto doorasho labada ogol yahay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kol hor u shaacisay in Soomaaliya ay doorasho ka qabsoomayso hase yeeshee aysan suuragalaynin doorasho qof cod ah hase yeeshee dadka siyaasiinta iyo mucaaradka ayaa hadda u arka dawladda federaalka Soomaaliya howlaha ama qorshooyinka ay wada inay tahay in dib u dhac doorasho laga baqayo inuu yimaado maadaama ay ka digeen in markaasii dawladda aysan sameysan wax mudokororsi ah waxaana shacabku ay sheegeen marnaba in ay ka soo horjeedaan in mudokororsi la sameysto isla markaana doorashada Soomaaliya ay noqoto mid musuqmaasuq lagu qabto qaar ka mid ah dadkii banaanbaxaya ayaan la dhaxqaadnay muqaal baahiyaha dalsan TV waddanka Soomaali dagaal ma noqdo waddanka Soomaali dagaal ma noqdo inta dibaacayna ku dhawaati dibaacayna ma doonayna u soo baxna anaga oo bulshadaas ee rayidka Soomaaliyeed in aan dib noo celin doorasho xadii xalaal ay ka dhacdo wadanka guddiga baanta la sameeyo badal lagu sameeyo hadda maxana Cabdullaahi Farmaajo asay u taala waxa wadanka ka qabalahay annaga waxaan doonaynaa doorasho xadii xalaal dib u noqosho ma rabno wax danba ma rabno hadii cidaas la diidana shacab waxa ku maysiin ma jiro taaganahay doorasho xadii xalaal ma doonaynaa afduub handadaad iyo ciidan walba lagu geeyna Farmaajo fariinta uu direyno waxay tahay in uu ka shaqeeyo wada kanu nabad gelinis ka shaqeeyo door shahar iyo xalaal la leero afduubka lagu hayo handadaada boobka iyo door shahar iyo xalaalna helno wax kale anaga uma socono dadna wadeedanahay shacabanahay farmaajo fariinta u direyno waxay tahay
أنا كشقي دور شهري حلالة الرحمن الرحيم هلك واحد اسمه قصو بنا عم بحيوة هو يويس سومالية أو كبير دين هاي إن أي على الدعاء وده كتير بدعاء بربر دعاء ليك داتو أنا جا ما أنت واحد كده واجينا إن محمد عبد الله فرماج شو أنا جا أودي بنا ما تينو اسكديو إلا غصو دور شهري دور شهري حلالة إلا غصو وعويك سومالية وعويك سومالية ووالدين تيني ما كده واجينا فاطمة عبد القادر حسن راديو اي تي في قدرسن مقدشو